السلام عليكم دمان اغيار تمال كستا جوكتان اد ايان ايدين سلامينا سلان كدب وجنال كيني دير نيوز ملول با جوكتان وحان ايدين كعوصان اينا ان اد نوشار غريسان وليب اد نوشار غريسان بججك ووويل ياسدي كرتان وراركان وادو يوان فعيا ايدي كونا غارسين ادتك وراركا جعل مانتا وحان ايدين ودا ارين ادو حساسي مغالي دا افقويا ايا وحان لغو قبتي حاسكي شي علي داري يدو دو ماري سنة ساكن سعارتي دقال هذا كسو عدا شبالوين كدحي شبالوين كهوسي حاسك علي داري ايا وحا اي قد بسي حق حساسي او مالمي يقود دم بي عيدا مادا يشعب كسو مالي سو دحماريين حق تاسو ان شي علي داري او او قريوضي داو عكسو قاري دقال ذيك lagu qaaday waxa ayna sheegtay inuu ku geeriyooday deegaanka Aadan Yabaale Sheikh Cali Dheere ayaa waxa uu ku jiray dhumaaleysi aad u ballaaran kadib markii weeraro dhan waliba ah lagu qaaday sidoo kale xaaska ayaa waxa ay gudbisay xog xasaasi ah iyadoo na sheegtay arrimo aad ugu muhiim ah dawladda Soomaaliya waxa kale oo ay sheegtay inuu Cali Raaga la geeriyoodeen rag kale oo xubnaq sarsare ka hayay xarakada Al-Shabaab xaaska على راجي ايه وحا قبتي عيدم كاسيدا قاركا اه او دوبارن ايه غرغر وحا اينا شاقين ايه كاقبتين افقو يا ايه دو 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 مانيسو ماركي لقبتين وحا لقيي هيا دا دي مبارستا ايه دو ورسيا بدن على ياشي ايه وحا ايه كو قد بيسي حوك حساسي اه او اي دولة دا سومالي ادو انفعيسو على ديري مروديسا ايه ادو عديسي in uu geeriyooday seegeeda iyadoo hore loo rumaysnaa in uu geeriyooday laakiin shaki badan dhaliyay cadeema buuxda oo ay haysayn waxa ka qaaday dawladda Soomaaliya Cali Raage markan waa uu ku daayay waana afhayeenkii Al-Shabaab afhayeenka Al-Shabaab Cali Raage ayaa markan laga taqalusay iyadoona xarakada Al-Shabaab meel walba ay ugu socdaan dagaal aad u qarar maanta waxa uu dagaal ka socdaa Soomi waxaana isku farasaari ciidanka dawladda oo ay garab ka helayaan ciidamada deegaanka ee lagu magacaabo Macawisley halkaas oo ka socda dagaal aad u qaraar hadii mar uu geeriyooday afhayeenkoodii ay ku tashan jireen Cali Raage maxay tahay waxa u haray Al-Shabaab hadda waa oo kaliya in la soo gabagabeeyo oo la soo afmeero waxa ay yihiin oo dhan sidoo kale dawladda Uganda madaxweynahooda ayaa waxa uu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dawladda Soomaaliya in uu siin doono hub dheeri ah si loo soo afjaro dagaalada ka socda dalka waxaa kale uu ka codsaday madaxweynaha Uganda kan Soomaaliya in uu xoog saaro ciidamada uu dhisto ciidan awood leh oo u difaaca wadanka waxaad ogaataa dal aan ciidan lahayn inaysan ahayn dal la isku halleyn karo ciidanka waxa ay sugaan amniga guud ee wadanka si ay dadka shisheeyaha ay wadanka ugu noolaadaan si amni ah sidoo kale shacabka si ay ugu noolaadaan amni oo wadanka meesha harto ugu aadi kartid laakiin hadii aadan haysanin ciidan tayo leh oo sugi kara ammaankaaga waxaad ogaataa inaadan ahayn waxba aysan jirin dowlad ku aaminayso ama ku korob istaageyso sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxa ay u ololeyneysaa in laga qaado dowladda Soomaaliya cunaqabateynka saaran dhanka hubka Abiy Ahmed ayaa arintaasi ku guda jiro oo ololeynayo in dowladda Soomaaliya intan ka badan aysan saarnaan kelin cunaqabateyn sababtoo ah hadda waxa ay ku jirtaa dagaalo lagu xoreynayo gobolada dalka Abiy ayaa waxa uu lahay waxaan xoog saari doonaa sidii cunaqabateynka loogu qaadi lahaa dowladda Soomaaliya ayna u sugan lahayd amnigooda waayo waxa uu arkaa waxa ka socda dalka Soomaaliya Soomaaliya ayaa ma bilooyinkii ugu dambeeyay waxa ay gashay xaalad dagaal iyadoona dhammaan gobolada ay ka bilowdeen dagaalo lagu xoreynayo xarakada Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa ah argagixiso aad u washay Soomaaliya iyadoona dad badan iyo mas'uuliyiin iyo shacab ku laayeen guud ahaan dalka Soomaaliya mar dhowna waxaa rajada la qabaa ay tahay in la soo gabagabeeyo oo laga sifeeyo guud ahaan dalka Soomaaliya waana rajayn doonaa haduu Ilaahay idmo aqyaarta commentiga noogu reeba si aad u aragtaan geerida ku timid Cali Raage Mahasanadiin.